hayu celinay waxa raba inaad gaarsiiso asxaabtaada oo dhan si ay ugu saliyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku bilow qofka kugu qaalisan saaxiibadaada laakiin markaa dadka u qaybisid kaa dhammaanaysa anigigama dhammaanayso inaan ku saliyo nabiga sala allahu wasalaam calayh nabigu ku sala 10 jeer 10 qof u dir si hal sac gudahooda nabigu ugu ahaato 100 salli waxayna miisaankaaga kugu noqonaysaa 100 kun oo salaad wabillaahi towfiiq.